waxaa dalka South Africana ka furmashiri sanadlihii labaad ee jaaliyadda Diglimir Fle, sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahin Matka. Waxaa magaalada Port Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika ka furmay shirweynaha jaaliyadda Diglimir Fle ka ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool dalkani Koonfur Afrika. Shirweynahani qowmiyadda Diglimir Fle oo ka dhacay hool ku yaala magaalada Port Elizabeth ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay si aad ah u soo dhaweeyeen horumarka iyo isku duubnida jaaliyadda, ayagoo shirkooduna kaga hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen horumarinta deegaanadooda, taageerida dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in la mideeyo dhammaan qowmiyadda meel waliba ay joogaan. Waxaana goobta ka wada hadlay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Diglimir Fle ee dalkani Koonfur Afrika, Malaaq Jeelle Cali Nuur, iyo guddoomiyaha jaaliyaddaasi ee gobolkani Eastern Cape Cabdinaasir Aadan Mursal, ayagoo ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay shir sanadlahani oo ay jaaliyaddu ku yeelatay markeedii labaad magaalada tani Port Elizabeth. Runtii may ku muhiimsanaytay walaali hakubay meel go'aamo dhexalgale ay ahaayeen dhowr qodob iyo ku muhiimsanaytay inii shanta qaaradood adduunka Diglimir Fle doogu inii liska hir inii dalka dib u dhisheen la ku qayb galo inii baaq la jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inii la ka taageera go'aamada dhexalgalka ee ay ka maamulayta dowladda Soomaaliya inii la ka taageera dhowr qodob oo muhiim ah ahaayeen maasha Allah dadkii eedana iska rahi si faylana ma alxamdulillah ya shirkaninka dhamaaday shirka maanta halkan la soo yimid jaaliyadda Diglimir Fle ee Koonfurta Afrika khaasatan Eastern Cape 2013 shir sanadlihii oo 2013 ayaa maanta wuxuu qabsamay si habsami la'aan ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida habsami la'aanta ee loo agaasimay shirka. Waxaan u sheegayaa jaaliyadaha Diglimir Fle meel kasta oo ay joogaan caalamka, qaaradaha, shanta qaaradood adduunka, waxaan u sheegayaa in ay isku xirnaadaan oo ay wada mid noqdaan insha allahu tacaala. Haddii aan mid noqono wax waliba inoo haagayaa maamul goboleedyada, maamul goboleedyo oo maaranay kolley hore in jaran jaran iyo way jaran, hase ahaatee jaaliyadda titaana maamul goboleedyada, maamul goboleedyasi khaas ee yeenka teeganta ma leh walow, yacni haana su-aalo ku teeganta jaran, laakiin qof hibla taageerana oo yacni maamul khaas e leh meeradoonna hob ilaahay karaana nagada wayba taageersannaa mar walbana maaraana taageera doonne mowqofka dowladda federaalka Soomaali iyo mar walbana taageerana waana taageersanna waana taageera doonnaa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 a
imaadaan jaliyada digil ee marifle qaas ahaan meel kasta ee adduunyadu ka joogeen daba iyo dacal waxaan kula dardaarmaynaa in digil ee marifle ay ahaadeen jaliyad isku duuban had iyo jeerna danta soomaaliyeed iyo danta guud iyo midda gaarba ma ahayn shir aynu ku qabanqaabinaynay inaan cidimidibta kor ku nahay shirka wuxuu ahaa shir jaliyada digil ee marifle sida shirarka soomaalidu ay u qabsan jireen oo kale ay u qabsadeen maxamed xasan ibraahin madka tv ga caalamiga ee somali channel port elizabeth confer africa